بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها قولك وزارة وحبرشادة مامولك اسكولك ارديدة وضياشة وحقرتك نمان لطلياها اي وضياشة كالدوان وحالكان كسوغان وحان مركو بوهرسو كسلام يا سلامت سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام ما أنت وإلهي مهدي ما أنت هل كان كان أسبوع كان كاني نوحة فرصة وين إيه إن أنا ما أنت صوب وغلو صلح إيه أن أقعدوا أما أن أكور قالوا بهيها كجده إيه دو وح بدن إيه غالب بدن أو كأدن سيدي أهل الهايين إسكول aan ugu soo codsanayeen wax garadka iyo odayaasha ee dhamaan maamulka iskoolka ee dabcan aan waxa yimid ee team wasaaradda ka socda iyo hay'adaha bahwadaagta la ah wasaaradda waxay u kuur galeen in baahida salax ka jiddo inay tahay mid sax ah mid loo baahan yahay mid bulshada deegaanka ku nool maanta ay u baahan yihiin in kale baa loo kuur galahayay waxa la ogaaday inay baahida sax tahay waxa ay soo cadeeyeen in ay u baahan tahay salax in iskuul ay hesho ee dabcan wasaaraduna arintaas way approve gareysay waxaana insha Allah taala reer salax ay heli doonaan iskuul cusub oo primaryga ah kaaso insha Allah taala degmada ka shaqeyn doono iyadoo la og yahay dugsiga sare iyo primary inay isku dhiganayaan ee deegaanka marka sababtaas ayaa keentay in ay helaan ay fursad u hesho in salax in iskuul loo dhiso insha Allah iskuulkaasna dhawaan baa la hirgelin doona dabcan baahidaasna waa baahidi bulshada ay u baahneyd oo laga jawaabay waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa gacanta ay ka geysteen sidii loo wadi lahaa iskuulka bulshada ee deegaanka sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada ardayda ay u garab istaageen waalidiinta iyo dhammaan bulshada deegaanka ku nool oo iyagu gacan ku hayo iskuulka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka gobolka iyaguna si dhow oga warqabo iskuulaadka deegaanka warbixin dhowna ay naga siiyaan dabcan waxaan insha Allah taala aan u kuurgeli doonaa dhammaan deegaanada Puntland oo dhan iyaga laftigooda arrimaha hadda aan ka shaqeynaynaa ay tahay adeegii ay heli lahaayeen caruurteena dabcan sidii ay u heli lahaayeen meel wax ku bartaan iyo adeeg waxbarasho oo ah adeeg tayo leh oo dabcan anfacayo caruurteena insha Allah.